مغني علي مروين مانتو اي تاريخ دو تهي تضمي لباتنك مي لبادو كوني كو يلباتنك ومالين وين حقيق دي او تاريخ اه بال دهب اهنا كجلي دونت جدي سعودك دول النمادة الصوماليات كدب دور مالمود او دولة فدرال كي دولة حبناها كا اه iyo gobolka banaadir ay magaalada muqdisho uga socdeen wada hadallo ku dhacay jawi masuuliyad tanaazul iyo isqancin ku dheehan tahay waxaan ugu dambeyntii inagoo tixgelinayna danta guud ee dalka iyo dadka ku guuleysanay in xal iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu gaaro arrimaha madmadowga ku jiray ee doorashooyinka dalka iyadoo laga duulayo heshiiskii 17 September 2020 oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka lana tixgelinayo soo jeedintii gudiga farsamo ee Baydhabo waxa lagu heshiiyay qodobadii lagu kala aragti doonaa sida arinta gado hannaanka doorashada kuraasta Soomaaliland turxan bixinta qaab dhismeedka gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka waxa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaadii iyo wada shaqayntii dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Puntland Koonfur Galbeed Jubaland Hirshabelle galmudug iyo gudoomiyaha gobolka banaadir kuwaas oo xaqiiqdii muujiyay tanaazul dulqaad iyo xilkasnimo taas oo inoo fududaysay in aan waqti kooban xal uga gaarno arrimihii la isku haystay waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo runtii dadalkii uu geliyay hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyay oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo gudoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17 September ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka mudanayaali marwooyin sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay waxa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaamino si cadaalad ah daafurnaan xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin in la insha allah haduu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo iyadoo aan ka amba qaadayno heshiiskii 17 September waxaa mas-uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta arrintaas aad ayay muhiim ugu tahay waxaan maamul goboleedyadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkii iyo garbistaagii adkaynta xasiloonida iyo dowladnimada aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas-uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka waxaan marna la iloobi karin dardaarankiinii hadaatiin shacabka Soomaaliyeed iyo ducooyinkiinii niyadda ahaa ee aad sida joogtada ah iila wadaagayseen kuwaas oo runtii dhaliyay guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran anigoo ka faa'iideysanaya maalintan weyn waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafino quluubta isku furno niyad wanaagna la imaano marka aniga waxaan idinka codsanayaa inaad cafisaan runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan
doorashooyin loo wada dhan yahay laakiin far kaliya fool ma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacabidin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Sidoo kale beesha caalamka waxaan uga mahadcelinayaa kaalintoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed anigoo ka codsanaya taageerada farsamo, siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka. Ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta horteyda yaallaan. Midna ogaada soo dhawaada markaa idin leeyahay maahan madaxtoydu soo dhawaada. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.